xalay 8 habeenimo waxaan booqanay isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxa yaalay dhaawacii shalay ciidamada booliska ay ku dhaawaceen in xafada Guulaala laba qof oo dhaawaca oo qof haweera iyo qof rag ah yaalay. Waxaan isku taagay shakhsi ahaan anigu ninka ku dhaawacay lagu soo dhaawacay goobtaas oo yaalay qaybta gargaarka degdega ah. Waxa uu ninkaasi ka dhaawacnaa labada bawdyo oo halbowluhu go'ay. Gabadhuna waxa ay taalaa qaybta ICU-ga ee emergency-ga khataraha. Run ahaantii halkaa waxa ka dhacay dhibaato aad iyo aad u weyn oo fool xun. Labada qof ee dhaawaca ma helin daryeelkii caafimaad. Waxay ahaayeen dad maxaabiis ku dhaxay iyagoo dulmana ahaa marka hore oo guryahoodii lagu soo dhex dhaawacay. Haddana dhaqtarkii Hargeysa maxaabiisku ahaa oo ciidda ku dul ilaalinayay. Waa falfool xun oo meesha ka dhacay weeye runtii. Waxaan la kulanay qaraabada iyo ehelada dadka la dhaawacay, gaar ahaan xaaska uu qabo ninka la yiraahdo Gargir ee dhaawacan. Wareysi aan la yeelanay waxa ay nooga waratay in lagu waabaristay 6 barkii subaxnimo ee jimaalinta Jimcaha. Maalin khayr la baahayd waa maalintii dadku cibaadaysanayeen. Booliisku waxa ay si argagaxlo u galeen shacabka xaafadahooda deganaa ee nabadgabka ku waabaristay. Waxay noo sheegtay in rasaas lala dhacay, ninkeedii la dhaawacay, caruurteedina la xirxiray. Waxaa xidhan 17 qof oo ka tirsan dadkii xaafadaas. Ceeb iyo fuuxmo weyn bay tahay in inta dadna la dhaaco dadna la soo xirxiro shacabka degan xaafadaasi. Waxaan ugu baaqanaa xukuumadda inay dadka xidhan u soo celiso xorriyadoodii, dibna ay u sii deyso. Ciidanka booliska waxa ay geysteen fal weyn oo fool xun, tacaddi weynna meesha uu ka dhacay. Booliisku ma aha inuu noqdo gacmaha dulmiga, in loo adeegsado gacmaha dulmiga ma aha booliisku inuu noqdo. Waxaan xisbi ahaan dalbanaynaa baaris weyn in lagu sameeyo ciidanka booliska. Waxa fool xuma ah cashuurtii ay shacabkaasi bixinayeen ee ay dawladda siinayeen in rasaastii laga soo iibiyay cashuurtoodii in yagii dib loola dhaco, iyadoo oo loogu talagalay in cadowga lagula dagaalamo. Ceeb iyo cambaareen baan runtii halkaa u haynaa. Waxa fool xuma ah ciidanka weeraray xaafad waxa weeyaan ciidanka RRU-da. Ciidanka waxaa loogu talagalay argagixisada shacabkii Soomaaliland ee ahayd in iyagu difaacaan. Rasaastii lacagtii laga qaaday ee loo soo siiyay inaa ayaga dib loogu weeraro ceeb bay ku tahay. Taliyaha ciidanka booliska waxa aan isqabanin inuu markuu xareen saldhigyada iyo xarumaha ciidamada joogana uu yiraahdo diinta iyo la kacabsiga hal la barto, oo yiraahdo macallimiin diinta bartay saad bartaan keenaya. Haddana markuu banaanka yimaadana falalka noocaas ah uu ka sameeya, taliya isba qaban saa leenay. Aad baanay ceebtaasi ku dul hoganaysaa. Waxayna ka dhigan tahay waxaa hore Soomaali u tilaaday waxa dee la yiraahdaa militarigu indhahood waxay arkaan cadowga. Ninkan laga dhigay taliya booliska oo militariya, waxaan leenahay ha ku eegin shacabkii, waxaad ku eegtaa cadowga dibadda indhahaaga. Waxaan dalbanaynaa baarlamaanka, guddoonka baarlamaanka iyo guddohoosaadka amnigu in ay u yeedhaan taliyaha ciidanka booliska, weydiiyaan waxa halkaa ka dhacay, su'aalahaasi ummadda laga shaafiyo, lagulala xisaabtamo taliyaha ciidanka booliska. Sababta shacab aan hubaysnayn oo aan sideynin wax huba in rasaas nool loo adeegsado waa in la weydiiyaa taliyaha. Xisbi ahaanna ka harimayno baaris ay lagu sameeyaa dalbana. Waxaa kaloo baaq ugu direynaa taliyaha in ay ummaddu ka sugeyso falkaa shalay dhacay, in aan wax ummaddu qaadan karta aanay ahayn, in aan ummadda uga jawaabo siday wax u dhaceen, isagana taasaa laga sugayaa in ummadda u iftiimiyo. Ma aha intuu ciidanka abreyn u aamuso ceeb bay tahay arrinkaas. Adeer taliyahana loogama fadhiyin luqadda uu ku hadlay iyo waxa bannaan ka yaalan wax islaag runtii maaha. Aad iyo aad baan uga xunahay. Madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi waxa uu joogaa 3 sano abka afka la sii galay mudaxweynadkiisii, waxa uu haray 2 sanadood. Waxa ayaan daraa inay madaxweynaha kaga dhamaatay muddo 3 sano ahayd. Shacabkii doortay ee bacadka u taagnaa, ee habeen iyo maalinba durbaanka u garaacayay, ee codkooda siiyey inay bolooyadii ay deganaayeen isagii qoyskiisa ay kala dhamaan laayihiin,
madaxweynaha walaal fuulxun bay kugu taarikaas afar madaxweynaha ka horeeyay wili lama arag madaxweyne iyo shacab isku haysta baloodo qoysaskooda iyaga toona adiga madaxweynaha hore ceeb bay kugu tahay waxaan ur qabnaa laga siga quraatid ka tagaysa inuu yahay maanta labada sare ku hadhayna ku dhameysan doonto adiga baloodo dadka kula murmaya fuulxun bay madaxweynaha ku tahay Soomaaliland cambaareen weyn bay ku tahay ceebna way u soo jiideysaa in shacabkii madaxweynaysa kala dhamaan laayeen waxaan ugu baaqayaa shacabka degan xaafada Guulaala ee madaxweynaha muddadiisu way dhamaanaysaa dalkayna gaale madaxweynuhu iska tagaya way noo harayaan dhulku cid kastoo cadaalad darro tirsanaysa iyo cid kastoo dhibaato loo geysta waxa la xisaabtami doonta xukuumadda dambe ma doonta waxa leenahay waddankiina u tura nabadgelyadiina ilaashada isku kalsoonaada wixiina la leeyahay kama qaadi karo isku duubnaada sidaasi baan hayna kaga bixmeesaan waxaan ku baaqayaa ilaashada nabadgelyadiina cadaaladana xukuumadda ka dambeysa mar doonta cid kastoo gafid ku geystay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh haddii hal su'aal ku jiraa adoo maadsan arinta dhacdada shalay dhacday ee ciidanka booliska ee shacabku la haysta ka wadan ahaan ma soo baadheen sase la sheegayo wararku hayaa ciidanka waxaa lagala horay maxabad arintaasi ma soo baadheen sa arintii loo galo kafuul maya galo kafuul ma aha horta arinku ma aha arin ma ka un taagan wax laga wadaagsan saddex sano soo socday wax maanta arinta shalay dhacday waxa weeyaan cagaf baa la galay war soo baadhay ha waana u tagnay meesha waxaana joogay ilaa hadda ciidamo hubaysan ba jooga oo maatidii shacabkii dadkooda la xiray iyaguna dul taagan waxaan war soo baadhay guriya la duminay may sidii waraaqii fulintay maxkamadda dumintahay hadii ay sharci u haystaan waqti caadi ah bay ma lahayn la dumin lahayo la isloogiyay sahab argagixisnimada loo golay lixdii subaxnimo in dadka la weera waxa cadeynaysa in arin tuuga tahay taas waana soo baadhay runtii waxaan ku cadeynaynaa runtii meesha waa la joogay fiidiyoo badan waa la daawaday dadkaasi hadday hubaysnaayeen markii hooyada naaska xabada laga dhufanayay ayay xabad nool ku jawaabi lahaayeen dhagax bay siitee dadku shacabna way ahaayeen shacabkeennuna ma hubaysna maayarkuna dambiile waxa weyn hawshan ka socota meesha wuxuu ku jiraa faylasha guri dhulka lagu dhisay ragga saxeeb uu ka mid yahay ceeb iyo fuuxuma ay ku tahay inuu weliba dadka la soo hor istaago dadkaasaa hubaysnaa waxaan leenahay maayarka waqtigeeda ma doonta la xisaabtami doona haddii la yidhaahdo aad iyo aad baad mahadsantahay.